marayda ka qaran keydka difaacaya ubadkooda iyo xaruurtooda guriyo ay ku jireen ee waliba sidii aad maray u dhisay hayoday wa ka xishooyay wa harashay intee doonba laga yeeyay meesha la doonayo la mariyay taa ugu dambeeyay Soomaaliya waxa maxaa u dambeeyay kala siisay u dambeeyay reer awdal baa ugu dambeeyay wali miya aragtay wasiirro fagaarayaal intee soo taagan oranaya reer awdal reer awdal baa waxa ay dhacay reer awdal reer awdal baa dhacay reer awdal reer awdal baa halkeed ka haysta sidii ay laascaanu xukuumadu ugu ogolaatay inay soo galaan dad shacab oo hubaysan oo calamada Soomaaliya ku hubaysan ayay maanta doonayaan inay ciyaar gaalo soo galaan dad ay ka soo galay dowlad ka wada laba garanayo jidheeyo sababtay xukuumadu uga jirto gobolada bariga gaar ahaan gobolka Salaag waxa ay weeyeen in rag baanaya oo hadlaya dhaqdhaqaaqyada ka wadaan dhaqdhaqaaqyadaas ay wadaan waxa qayb ka ah isla markaana dowladda ka riixaysa xukuumadda maanta talada dalkaasi madaxweynaha u dhamaaday xukuumadda uu gudoomiyaha ka yahay midna madaxweyne Muuse Bixi Cabdi madaxweynkiisu dhamaaday waxay cimri dheeraysi ka raadinay oo ay islaadahay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyay sidii laascaanood oo kale ka dhacday gobolka Salaag gobolka Salaag waa gobolka ugu baaxadda weyn gobollada dalka Soomaaliland waa gobolka ugu kheyraadka weyn badan gudaha gobollada Soomaaliland saasoo tahay xukuumadda loo baahnaa inay ka faa'iideyso oo ay uga faa'iideyso shacabka oo ay uga faa'iideyso dadka way uga faa'iideysa dalka maanta waxay ka wadaan dhaqdhaqaaq colaadeed oo hurin ah taasoo la isku dirayo dadka walaala ah ee wada dhashay ee wada dega ee wax wada ah ee wadaagta ah ee anfac wadaagta ah wala si daro xukuumadda maanta dowladda haysa gudaha dalka Soomaaliya toddobaadkii sida ay joogtay waxaa laga filayay inay wax ka qabato laakiin lagama filayn inay dadka qori dambe isugu dhigto Salaag oo Soomaaliland waxa si khaatimo la yaabo ka shaqeysaa ma jirto balse sidii ay laascaanu xukuumadu ugu ogolaatay inay soo galaan dad shacab oo hubaysan oo calamada Soomaaliya ku hubaysan ayay maanta doonayaan inay ciyaar gaalo soo galaan dad ay ka soo galay dowlad ka wada laba garanayo jidheeyo sababtay xukuumadu uga jirto wala sidoo dadku wax qabad bay ka filayeen waxay ka filayeen horumar waxay ka filayeen nabadgelyo waxay ka filayeen walaalayn iyo midnimo intaasoo meesha waa ka baxday xukuumadda waxay ku soo ururtay qayb oo xukun oo waxaa aad loola xumaadaa in dadka caynkaas oo kale ah dadka ay u tirmayaan ayaan darro weyn soo gaadhayay qarayga waxaan u malaynayaa sida dalalka jaar geelnaa muddo toddobaad sanadood ugu dambeeyay kulmiye talada dalka hayay in taariikhda Soomaaliland laga saari doono waayo halkii ay kasoo bilaabantay Soomaaliland dhamaad buluga soo noqotay halkii ay ciyaar ka dhintay ka soo noqotay inta kale hadana dhaqdhaqaaqyo laga wadaa waxaan sii shacabka reer Salaag ugu baaqayaa inay ilaashadaan wadajirkooda nabadooda wax walaashooda iyo horumarka nololeed ee deegaanadaas uga jira reer Salaag guud ahaan way ka duwan yihiin dadka Soomaaliland ku dhaqan oo ka dhan reer Salaag way isu tageen waxay dhisteen axad qabiilad axad reerad ay ku adkaynayaan nabadooda iyo horumarkooda ilaa iyo maantana axadiga ay dhigteen iyo heshiisyada ku dhigteen Salaag baa ka shaqeynaya waxay xukuumadda wadaana wax uga hirgelaya maahe dadku horey u tashteen oo markeedii horeba gobollada bariga Soomaaliland dalka waa ka dambeeyeen tani sababay ugu sii dartay waxaan ugu baaqayaa war maanta muddo kooban baa kulmiyaha ugu haray dalka muddo kooban baa u haray intaa ay uusan roo nabaddeenna iyo wanaaggeena iyo jirkana raashanno qodobkaas halkaas kaga tegaya qodobka labaad xukuumadda kulmiya
كانتي قرشة ورا لوسو داولو 94 مو وحي كششيي كبهريي لا ادكسن جري ولي ميا وراكتان وسيرو فقاريان انت سو تاغان اورانيا غير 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 باو حايد العاد غير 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 باو دعايا غير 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 باو حكايد كهيستا باد مانس وحي معنى هي وتاي إلي كشف بين السكر بوقفك يورا ولا شها تتك ولا لا أي هرجس يسمى الله بود الدجن وكم بدو واحد تعلي كرويدي تبرد السمادات يا ترى بلك هاي سي يا بلك كشف بين السي إلى دك هرب مك كم هذا بدل كذا لو حكمك تي غير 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 الكبرى وقول مكشوف أنا هالقدم قول الدملة ودك ديغان لو ورا لا ولا دشاي ايا لا رجت ايا امبريل كره وحا جرا وحا حيت هي ماتا ولا بارا ان حتى دك عين كاسو كلا لو حيوبيو كو انت الشعب كو تغان فغارا ابو بدير ياها سند كسند وح قبض ماها يا باب عادين شباب سبح قرا وحين دك ما دلك هو هيسا دك ما هو هو ما عارتا ما حد عاشور تو ولا غتا ما حد غاوي ولا رستا ما حد هويه بنانك فدغا ee talaabada miisaysa iyo aabaha kaaniyanaha ruuxaya cashuurta aad ka soo qaado maxaa ugu qaadataa mushaharka haddana wax ugu qabaan adigu war in lala xisaabtamo dadka ay ka soo kalaa maanta inta goleysu soo taagan in yartu is qabato oo la yaan sanadka sanadkii wax qabadka ma aha waa sanadkii doorashada maxaa ugu dooranaya maxaad qabatay umadda maxaa u geysatay kala qaybin iyo hagaajin mooyee bal waxaad u sheegtaan umadan sanadkii wax qabad ma aha baad tiri waxaad umadda u hayso ما معنى هذا الموضوع وين؟ أنا وأنا راو إذا ما أنقاطه شلشمت بقول يكون فوق الشلين ولا يصور ريو خويين كي يابا كريم الريحي ما قالك كم هذا فديا وح عاديات وح ماله وح هاي تذكر سو كريم لا حساب تبا ومحكرين السوء تاني ولا وايو وحول بارتن إلى وح قبطان وذاك وح قبطان ذاك وح قبطان هاي أنا تدري من سنة وشوية بس كده وح قبطانه وكو ما تو سند كيتو بلاي ماله سند كسم الحقلنا بس يحموي وحسن تشيليا وحا شعب سو ولا لو مشاريليا ان مده كوبان اي كهداي خلي دورشه وحا لو مشاريليا وما دو حاجه وروريه برغرشه وح قبته ميدويه وشرح مدحوين عبد الرحمن محمد عبد الله يعرف waxay la soo marana laga booqo dhawan tola waxa kale ayaan daraa siyaab barre barigu dalka haysta waxaanu sameyn doonaa xukuumadda kuma sameysa layabka taagan idan ku daawanayaan siyaab barre nin lama arag isagoo dhul agoomeed iyo nin dal guud iyo dhul saraakiisha ciidanku lahaayeen iyagoo iibiyo beeray حكومه دوليه waxa ka xishay wax siyaasad baraka xishay ee aha warciidanka qaranka ee dalka difaacaya ubadkooda iyo xaruntooda guriyaha ay ku jireen ee waliba siyaasad baro u dhisay hayaa daay waxa ka xishay wax xaraashta inta ay dowladda laga yeeyay meesha la doonayo la mariyay lacagtii iyo dhaqaalaha la siisteena dalkan wax loogu qaran dadkan wax loogu qaban meel ay ku tirsan tahay inay ugu sheegana laba oran halka ay halka ayaa wax lagu qabtay برتاش شركة تابت والحاليات ومدو أي اسمه دي اسم ماتا من إذا يا هاو في سنة جابه وحلقة يا وارمتين نوري وصعنا مسدد بين وصعنا وارمتين تدرنا سبب ده إن ما في وانت يركع عرسان تاي بانكو مدي بو وصعني وصعر وصعني وحل اسمه دي ريش عبكور مرخاتي سواركا وحلقة بوكو بين طبعا وحيالها كيسي دركا ilaahay hadda meel lagu shacabku taariikh meel lagu qoray xukuumadda waxa kamida xukuumadda markay weyn kar weeyday ee dhisto goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad iyo arrimaha bulshada oo dhan waxay ku bedeshay inuu qori dadka la wareegto markay ka dhex bilowday dadkii Hargeysa wada degaraa ama Soomaaliland oo dhan wada degaraa inay reer reer wax isugu keento haddana maalinta bari dambe la wareegay reer reer bari sheebil bay namaagay iyo bari sheblaay namaagay iyo dalkaasi naga maagay taa ugu dambeysay Soomaaliland waxa uu u dambeeyay
كان سيسو دمي غير او دلبا او دمي وحي حكومة دو قولة دولة نحرقتو عاديات وحيكون مجلسة كشف كوح قرى اللعان الحكومة دو هالكو تاريها شعب كيسو الله لما يلو تشوغرا وفهمي فلك حكومة دو والا داولي وحكا سعريا وشعب كبير لما يقول لغريان ماها وحوي بدكو الله فرس الله ما تروح عودنا نبدا يولي شرك يا هو العشاء وانا بحسكي عليك الرا وانا كل مدينك الرا وانا ما حس قبصنا سبح الله بلولي افر تابلو متهاجنا اقول لبرا غيرنا ودنك الدور الشو فرتي ما اوسكي غيرنا فتشيب كمان تبالك حيستا انت هو حقيقة بحيا وحن حكومة السوال الله ورلها وحن الله الله بمكة بولك كل على يسير بشو هو بالحوية ما تهيستا كو كي هاي وعليه ولا هيا سوال الله خوري إيه ولا تنمو إيه ولا دور سيد كتبي ما أنت وح الله رأي وحي إذي كبه هانتاي ما شفتو هذا كبه ويدان إلا الله رأي اللي بيغة سوال الله هايسان هاي سيد إيسان بلك فراها كبه هذا ويدان سوال الله إذي بأسك كبه عليسا برم كيدا يشعب كيدا ما تيدا يعرور تيدا أول بي إذي كبه قاوانا يان وإذي كبر يمايان xurmo iyo bulshada gaay maanta haystaan waxa ugu taagnaayeen isku dowlado ma nihin isku dowlado ma nihin laakiin isku lahjad beenna lahjad beenna ee Soomaaliga ku wada hadalno waliba way kala duwan tahay jamhuuriyadda Soomaaliya barakeysan maanta Soomaaliya waxa uu baahan Soomaaliya inta haystana wax leeyahay war horta idinku markaa xoraysan waa dowlad jirta noqotaan arrimaha Soomaaliland ka sheekeeya Soomaaliland haday dhulkeeda kareeso iyo haday saldhigyo ka siiso dowlado kale iyada oo madax banaan waa u xor cid kale gurbanta kale geli kartaa haba yaraatay ma jirto shacabka Soomaaliland waxa lagu baaqaya waa sidii qarankeena iyo jamhuuriyadda Soomaaliland cid kasta uga dhicin lahayn cod uga dhicin lahayn anuu gacmaha isku qabsano السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشاء بلك تيدا انتو سوق لنا يو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقور جاجا حفيز كاجا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121